kuran waxaan saaxiibeyaal halkani waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dawladda Soomaaliya oo go'aan culus ku dhaqaaqday haddaba muxuu yahay go'aankaasi farxaan qaroole oo darajo sare loo dallacsiiyey mucaaradka oo cabsidii ku sii badanaysa iyo wararkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah mucaaradka oo isdhiibay iyo rooblo oo ceeb weyn dhexda ka taagan haddaba maxay tahay arrimaha uu ra-iisul wasaare rooble dhexda ka taagan yahay qodobadaas oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee soo dhowaada saaxiibayaal aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa darajada jeneraalka u dallacsiiyey saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qaybta guud ee booliiska soomaaliyeed jeneraal farxaan maxamuud aadan sidoo kaleeto saraakiisha la dallacsiiyey ayaa waxaa ku jiray taliyaha hoggaanka isgaarsiinta iyo taliyaha dugsiga tababarka ee jeneraal kaahiye madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaana akademiyadda jeneraal kaahiye kaga qayb galay munaasabadda xuska 78 guurida kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaana bulshadu aaminsan yihiin in uu yahay madaxweynaha keliya ee dhisay ciidanka dalka waxa ayna bulshadu u aragtaa inuu madaxweyne farmaajo dhisay ciidan leh haybad iyo muunad qaran kuwaasi oo u diyaarsan difaaca iyo ilaalinta dadka soomaaliyeed iyo dalkooda iyadoo sidoo kaleetana siyaasiyiinta qaar ay aragtiyo kala duwan ay ka qabaan dhismaha ciidanka balse ilaa hadda waxaa cad in uu madaxweyne farmaajo dhismo ciidan lixaad la sameeyey sidoo kaleetana waxaa isoo taraysa saraakiisha uu dallacsiiyey madaxweyne farmaajo kuwaas oo loo arko in ay istaahilaan in la dallacsiiyo loona xiro darajooyin sarsare madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaana intii uu xilka hayay waxa uu dallacsiiyey saraakiil dhowr ah kuwaasi oo howlgarnimadooda iyo waxqabadkooda lagu dallacsiiyey taliyaha booliiska soomaaliyeed jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa waxa uu munaasabadda ka sheegay inuu madaxweyne farmaajo ka codsaday in uu dallacsiiyey saraakiisha booliiska wuxuuna munaasabadda ka sheegay in uu madaxweyne farmaajo ka aqbalay codsigiisa ku aadanaa dallacsiinta xuska 78 guurida kasoo wareegtay aasaaska booliiska soomaaliyeed ee iskuulka jeneraal kaahiye lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb galay madax markaasi uu ka mid ahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya guddoomiyaha gobolka banaadir cumar filish iyo sidoo kaleeto wasiirka amniga cabdulaahi maxamed nuur iyo sidoo kaleeto taliyaha booliiska soomaaliyeed jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar jeneraal xijaar oo ka hadlayey munaasabadda ayaa waxa uu xusay inay istaahilaan in darajooyin loo xiro uuna ku faraxsan yahay in madaxweynuhu uu dallacsiiyey saraakiisha uu markaasi ka mid yahay farxaan qaroole waxa uuna hadalladiisa ka mid ahay aad ayaan ugu faraxsanahay waana arrin muhiim ah in la dallacsiiyo saraakiishan maadaama ay hawshoodii iyo waajibaadkoodii qaran guddeen waxa ayna ku imaatay amaalmarintan baaritaan muddo dheer lagu sameeyey oo lagu daba joogay sida ay shaqadooda u qabtaan madaxweynaha ayaana markii uu u xiray markaasi darajooyinka sarsare saraakiishan booliiska ka tirsan waxa uu khudbad ka jeediyey markaasi booliiska sanad guuradoodii waxa uuna madaxweynuhu u muuqday mid aad ugu faraxsan booliiska soomaaliyeed oo ay markaasi dowladda uu hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ay ku bixisay waqti aad u ballaaran dhismihiisa iyo sidoo kaleeto yeelashada muunad qaran booliiska soomaaliyeed oo ah ciidan markaasi maantay gebi ahaan lagu kalsoon yahay ayuu madaxweynaha waxa uu hortooda ka sheegay in ay yihiin ciidan lagu kalsoon yahay bulshada soomaaliyeedna ay amnigooda ku kalsoon yihiin inay u sugaan waxa uuna madaxweynuhu sheegay inay yihiin markaasi ciidan ku tayasho mudan madaxda sidoo kaleeta ka qayb gashay kulanka ayaa waxaa ka mid ahay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya mursal sheekh cabdiraxmaan waxa uuna xusay maanta in ay tahay maalin aad u weyn maadaama ay tahay 78 kadib maalintii la aasaasay booliiska soomaaliyeed farxaan qaroole ayaa waxaa maanta dallacsiiyey madaxweyne farmaajo isagoo uuna u xiray darajada jeneraalka
هدبا قرارا محاي كي يراهدين حبنها معارض كقاركود إيادو او تليها بوليس كشاقي إنو كن متيستي قداشدا واجبات كشاقدا حلبان عبد الرحمن أدواء وكتر سنة بارلمان كي وقت قودو نماضي أيا وحا او كجري شخصيات كسيدا عاد اديدنا إنو فرحان قراله قاميو بوليس كقبل كبنادر مركو او صادق عمر حسن كتقي حلكاسي وحاونا هوري او شاقي إن حلك قادس إياد درجة او بحيو فرماجو أيسان شقينينين مبالسا ماانت مركي فرحان لدلعسي وحاو مركلات سوا أماني أو برطو أو كلي يهي فيسبوك أو كسو قري أسهم بليو أو أدريي مركاسي الجنرال فرحان قرالي وحاونا هذا الكيسو أدريقناي هم بليو أسرهي قوتو فرحان محمود آدم فرحان قرالي aragtida hadalkani ayaa dadku fasirada kala duwan ka bixiyeen taasi oo lagu sheegay inuu markaasii waji ka sameysanayo xilima odowa farxaan qaroole oo la sheegayo in ay isku deegan ka soo jeedaan balse aragtida kala duwan oo dadka qabaan oo kala ta ayaa waxa ay sheegaysa in cabsii iyo walwal weyn oo soo wajahay muxaaradka ay sabab u tahay in iminka waji laga sameysto garbaha uu ku duulayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee hoggaanka amniga u ah wadankan dhanka kale tan saaxib yar hadii aan si eega ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen roobla ayaan maanta ka qayb gelin xuska sanad guurida booliska Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa ayna ka baaqsashada ra'iisul wasaaraha uu ka baaqday munaasabada ay toosh ku ifinaysa khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha iyo sidoo kale to ra'iisul wasaare roble marka madaxweyne farmaajo uu bixinayay darajooyinka roble oo arrinkaasi ka biyadiidsan ayaa waxa uu la kulmayay midowga musharaxiinta kaas oo uu kala hadlayay sida ay doorashadu ku dhici lahayd kulanka ra'iisul wasaaraha uu la yeelanayay midowga musharaxiinta xubno ka tirsan ayaa waxa loo arkayay inay markaasi tahay mid uu iska cado iska jabis ah maadaama isku dhaca ka dhaxeeya madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo iminka xirka isku sii shareeraya ayna ka leeftay inuu ra'iisul wasaaruhu ka baaqsado ka qaybgalka munaasabada weyn ee booliska Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay xubno matalayay midowga musharaxiinta oo ay ka wada hadleen dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka iyo sidoo kale dabashooyinka ka hor shirka lagu wado inuu 27 Diseembar Muqdisho uu ka furmo golaha wadatashiga qaranka ra'iisul wasaare roble ayaa sidoo kale tan la sheegay inuu kulamo la qaadan doono qaybaha kala duwan oo ugu horeeya ururada bulshada rayidka si uu uga dhageysto dabashooyinka ka hor shirka golaha wadatashiga qaranka balse kulamada ra'iisul wasaaraha ayaa waxay ku soo beegmiyaan xilli ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble gacantiisa wax ku jiraaba aysan jirin sidoo kale tan ra'iisul wasaaraha waxa uu nafbidayaa markaasi inuu la safto oo garba ka raadiyo midowga musharaxiinta oo mucaarad ku salaysan hadallada markaasi ka soo baxaya madaxda kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale tafasiiradaha laga bixinayo isku dhacooda ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli khilaafka ka dhexeeya labada xafiis ee madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra'iisul wasaare roble oo xirka isku sii shareeraya xaraaradiisuna ay gaartay halkii ugu sarreysay gudahana saaxiibyaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waa ku mahadsantihiin saaxiibyaal daawashadiina saaxiib sii sheer garay barnaamijka si uu gaaro saaxiibada kale adiguna rukumo channelkeena dhaanka wararka waa mahadsantihiin soo dhawaada saaxiibyaal mar kale.